hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliland Saciid Saleeban Mire warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay eeda maalintii shalayto uga yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland Saciid Saleeban Mire oo arintan ka jawaabaya ayaa yiri wallahi bi kulli ixtiraam anigu ixtiraam u hayaa golaha wakiilada xisaabirka miisaaniyadu wuxuu ahaa 2016 waxaan la gudbay bishii lixaad kaanta dhowrahan anigu diyaarintiisi ma joginba shaqada ma joogin laakiin dee waa waajibi saaran inaan daraaseeyo wixii ku weeraya kasoo noqda ama su-aale kasoo noqda inaan ka jawaabo oo si sugan oo hufan oo saxa aan uga jawaabo marka dee mudanaasha golaha baarlamaanku manay soo dhigin ku weeri may odhan qodobkaa ama sabxeedka ama madaxigayaasha noocaayo noocaasa ayaa madmadow naga saaray buuggo oo dhammaan ma wada khaldanaan karo laakiin meelo dee su-aal la iska weydiin karaa way jiraan marka taana diyaar baan nahay inaanu ka jawaabno haddii alla ka dhigo eeda iyo dhaliishaana dee annagu 16 maanaan joogin 17 afar bilood baanu joognaa marka no problem way ka yara taraartay odayaasha iyagaa waxba hubsan danka kale Saciid Saleeban Mire oo wax laga weydiiyey inuu hortegi doono golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa kaga jawaabay of course golaha aan tagaynaa diyaar baan inaan tagno wixii su'aale nalaga weydiiyo ku saabsan miisaaniyadda 2016 insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim oo ka jawaabayna Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa